هدوء عرقتين عن أم لينا يا أوه كلي الضاد بحسطان هدوء بس كده بتجاه قدال بني لسه علنا أنا وجيه ذي كل أنا وهدينا هدينا يعني ججبنا حريتي نيجا قادنا مرة منه لكن ما حرجين لنا أنتي جاكدة اللي سوق قبل لا أنا نلجوك تار نلي يرد أنا وحام كل الدردار ما يا ambition كان دق دق أو حوق بدن يرايا يلا عقرادين تان آت كوفر بدن هدي قفل بو يراد هل كاسا كل عق بدن حق عن هذا يا حق بربر بدن باكل دعاية مرو تهريبه مرو مال آدو مرو مال كلا كدعو وحام أبها أنه دقنا نشف نرولاد مت سياسة ذات يمد هرمر هرمر كنا مال يلا ومرش وقت بو بهاية سياسة الدولة دار الرواين إلا تماضو dadka inay dajiso oo dadka kacdoonka iyo ararka laga saaro runtii hadda dhalinyaradu waa way arag dibadihii aad loo aadi jiray hadduu aragtay aan u maleynayaa oo kulli haddaad baxsataan hadduu bal iska daba tagay gadaal bani isu xilnaa ana u jeedey kulli kulli anagu hadda inaan hadda inaan aan jajabno xurriyadii naga qaadno ma rabno laakiin waxa rajaynaynaa intii jeegada la soo qaban lahaa inaan la joogtaan xaalku ma fiicnaa marka waxaan rabaa in dhalinyarada loo jiheeyo sektorada wax soo saarka dhaqaale badan baan haysanaa Soomaaliya guud ahaan iyo Puntland gaar ahaanba dhaqaale nagu filan baan haysanaa bad baan haysanaa banaan wanaagsan oo wax walba ka bixi karaan baan haysanaa bulsho aad u fiican baan haysanaa oo firfircoon oo weliba dhalinyaro u badan xoogaa dhaqanka wax soo saarka iyo shaqada marka magaalada la joogaa nagu yar markaan miyiga joogno ama xeebaha joogno waxbaan soo saarnaa laakiin magaalada markii la soo aado waxa loo haystaa ilaa reer guuraa waxa baadiyaha markii laga imaanayo waxa la yiraahdaa magaalada daaraa la galaayo xafiisaha la fariistaa marka qofku markuu intimaado wuxuu iska filayaa shaqada magaalada inay tahay xafiis in la fariisto inkastoo hadda dad fara badan oo reer magaalo aan arkay miyigiina ka manaafacsanayo oo beerihi aaday oo xoolihi dhaqanayo oo revolutionkaas inuu socdo aan malaynayo oo runtii soo kobcayo laakiin waxaan u baahanahay ninkastoo dhalinyaraha inta joogo degaankii uu ka yimid wixii uga yimid inuu daba socdo oo shaqadii wax ka wado hadduu miyiga ka yimid xoolihii uu daba socdo hadduu beeraha ka yimid beerihii daba socdo hadduu badda ka yimidna wax soo saarkii badda uu qayb ka ahaado maxaa yeelay waxay isdheelitiraysaa joogisteenna magaalada iyo wax soo saarkeenna goobaha wax soo saarka inay isku dheelitirnaato dadkeennii horeo magaalada soo galay waxay caruurta ku barteen xoolaha miyiga ah wax soo saar ka soo baxa xoolahay u gadi jireen caruurtooda haddana dad badanaa saas wax ugu bartay laakiin wiilkiisa wax lagu baray ma rabo inuu waalidkiisa wax ku soo baray uu dib ugu noqdo oo la shaqeeyo waa dhibaatada kaloo jirta marka insha allah arrimahaas waxay u noga baahnaan doontaan qorshaha dowladda inaan ku darno oo ugu horeyso tacliiminta dadkeenna iyo ku baraarujinta dowladnimadu waxa ay tahay oo ah si wada jir ah in wax abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada